مالك دقمدة القابوية مسؤولين كتلسان قولها ديقان كي يقولتي محمد حسن دادي يو جنرال سعيد عاود عاري ومانتا شيل شرايط فقبتي حارونتا حفيز كمامولك دقمدة ايا باغ نغليد كسو ساري ولاد ديقان كونفلتا قبل كتوقدير يقولين عاكالك قهر لي ولاد قبل كسول المدد بلوين كهل كاسي كسعوتي وقهرينتي وحا هل كاسي كهر لي مالك دقمدة القابوية اسمع الحاج النور وحنو وشيدينينا تعسي rabshada ka bilaabantay burco koonfurteeda wuxuu dhintay allahu naxariisto waxa dhaawacmayna allahu boogadhayo waxaan soo jeedinaynaa si degdeg ah in loo joojiyo shaqaaqada in la aqbalo go-aankii salaadiinta sare ee beeraha ay sii daayeen shalay oo soo saareen kaasaan weysanay waxaan leenahay ha la aqbalo oo ha la qaato baaqi salaadiinta ha shaqeeyo intaa waxaan u jeedinaynaa shaqaaqada ka jirta koonfurta burco waxaan kaloo raacinaynaa dagaalka ka socda ee dhowrka biyood soconayay لا سعانود وحن لنا عدية خصيصه والله قرنيو وريالة وحلقو جراء خسارة بلالن وحن عصرين اللي طيقبتو دادك سودان هلا وان مريك وان اللي يبتقي وان اللي يبتقي وان اللي يسيدقي وان اللي يووي حلقو سوعليو نبتقليو دقدقة إبن خصيصة يا يكشف سمنين نار هل وشو عليو نبض نبض ما نقبع غيرنا أنت الله سبحانه إخسارة بلارني كدعي وحن وصلنا إن باقي قال الضوضو نلكنا يكشف بن رجيننا وحن مانتا عن ملقيه جوغا إن نبضا burco laga shaqeynayo odayaashu ka shaqeynayaan la qaato xabadda la joojiyo dagaal ninka yaqaanaa kuma jigjigo jooj intii ka dhimatay iyo intii ka dhaawacantay ku joojiyo iyagana allah u naxariisto ta kale ninka garanaya maanta shanta bilood ee gobolka sool dagaalku ka socday inta ku dhimatay diiwaan geliyay labada dhinacba waxaan leeyahay iyadoo la garan karayo khasaaraha imanaya oo la arkayo in lagu degdego maaha maanta waxaan soo jeedinaynaa le dadka islaamka dhammaantood inay dagaalka joojiyaan xal kale keena ee baaqan aanu u jeedinaynaa waxay tahay colaada ka soo cusboonaatay shaqaaqada yar ee ka soo cusboonaatay koonfurta magaalada burco oo aanan ku faraxsanayn oo aanu aada uga xunnahay oo aanu leenahay hal joojiyo intaa ragga hore xildhibaanada ahay yidhaahdeen ee maayarku nagu daadihinayo naguna hoggaaminayo ayaan ku raacsanahay koonfurta burco shaqaaqada ka dhacday ee iminka dhow iyay nagu fidin dabka ninkii galay baa la weydiiyaay annaga reer ceele fuyn iyo dhulka ahoo waxba kamaanaan faa'iidinkii sokeeyey halkaa ka dhacay isugu nimid aan sii dayno laba baaq oo nabadeed oo ku wajahan shaqaaqada ka soo cusboonaatay gobolka Togdheer koonfurtiisa shaqaaqadaasoo ayaamahanba socotay oo dhimasho iyo dhaawacba leh shaqaaqada sida odayaashii guddida ahayd ay sheegeen waxaan aydsanahay taageeraynaana go-aanka nabadgelyo ee ka soo baxay beelaha walaalaha ay halkaas ku dagaalamayana waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan nabadda oo nabadda ilaaliyaan dadkii ku dhintay iyo intii ku dhaawacantay iyo intii ku barakacdayna in Ilaahay u boogadhayo intii ku dhibatayna u naxariisto baaqa labaadna waxaan u direynaa dagaalka ka socda magaalada Lascaanood ee muddada 3-4 bilood socday ee dheeraadka ee labada dhinacba uu dhibaato badan soo gaadhay in dagaalka la joojiyo waxaan baaqa u direynaa dadka walaalaha ee shaqaaqada ay ku dhexmartay koonfurta magaalada Burco waxaan u leenahay hal qaato go'aamadii odayaasha dhaqanka ay soo saareen sida oo kale waxaanu iyadana aanu ka xunahay oo ka murugaysanahay
dagaal ka socda laascaanood oo muddo badan socday dhibaato badan baa gobolka ka taagan dad badan baa ku qaxay oo ka barakacay labada dhinacba waxa lagu baaqayna in aqaligu shaqeeyo raisul soo dhawaado la wada hadlo haddii garadada tahay haddii madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay tahayba baaqana waxaan u direynaa labada qolo burco koonfurteeda waanu leenahay ilaahay ka yaaba xamaasadayay qaadan nabadgelyada adkeeya dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho koonfurtaasaan ugu direynaa burco arrintaa kale laatacanoodna waxaanu leenahay war nabad baa naasna nuuga lahay nabadda qaata.